الثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن جعلها هنا أستمالك هذا ما ذي وقشينا سوناك هذا كل جي نورنا أيوة ما سنتي إن شاء الله أنا وحن كهلاينا موضوع كسابسا دلني يرضى يا دروكا وموضوع وسيجي تريز امبورتان مهم هذا فرانسيس ولا نقول دردري دون الله سعدي مركا وسيجي اد يا اد مهم وامبورتان ويان وحان وغا هدلينا انا ارمها سو سعد دراديد محان وغا هدلينا جينكا dhalinyarada gabdho yaryar iyo inamo yaryar iyo darooga maxaan uga hadlaynaa saddex arrimood daraadeed kow ilaahay markuu ina abuuray wuxuu ina siiyey saddex force oo inagu dhex jira wuxuu ina siiyey jidh jidhka ilaahay baa inoo abuuray qur'aanka wuxuu ku qoray laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwiim insaanka markaan abuurnay waxaan u abuurnay sida ugu qurux badan maroodiga u fiirsada libaaxa u fiirsada shimbiraha u fiirsada kalluunka u fiirsada bini'aadamkana u fiirsada yaa qurux badan bini'aadamka qurux badan ilaahay isagaa abuuray wax walba wuxuu yidhi laqad khalaqna al-insaana fii axsani taqwiim sida ugu qurux badan baan u abuurnay qofka bini'aadamka waqtigii odayga la oran jiray haaruun rashiid boqorkii muslimiintu ahaa oday baa ku yidhi islaantiisa dayixii oo shan iyo tobanaa oo fadjirin oo qurux badan wuxuu ka yidhi haddaa dayaxa ka qurux badnayn waan ku furay buu ka yidhi dayaxa haddaad ka qurux badnayn waan ku furay baa la yidhi islaantii way socotay qaadigay u tagtay waxay ka tiri qaadiyow odaygaygii wuxuu iga yidhi haddaa dayaxa aad ka qurux badnayn waan ku furay maan furanahay mise ma furnay wuxuu ka yidhi qaadigii waad furan tahay lianna dayaxa kama qurux badnayd buu ka yidhi haaruun arashiid baa maqlay arrintii wuxuu u yeedhay culummadii muslimiinta oo dhan wuxuu u yeedhay culummadii madhabka shaaficiyadda waa madhabkaan haysano xanafiyada afarta sunnahoo dhan ayuu u yeedhay uu soo fadhiisiyey aqalkiisii wuxuu yidhi gabadhaa waa gabadh cilmi leh oo qiimi leh odaygeygii baa kula kaftamay sidaaye may furan tahay mise ma furno waxay yidhaahdeen way furan tahay say u dhannaayeen nin sheekh xanafiyiinta ah ayaa iska aamusay wuxuu ka yidhi maxaad la aamusan tahay wuxuu yidhi aayad baan ka fikirayaa qur'aana aayaddaa maxay tahay buu ka yidhi wuxuu yidhi ilaahay baa yidhi bini'aadanka ugu qurux badan dayaxa insaanka ka qurux badan iyaduna waa bini'aadan ma furno buu ka yidhi markaas gabadhii aqalkii bay ku noqotay marka adduunkao dhan maxay quruxdeenu waa halkee waa fisig ahaan waa biyoloji ahaan waa jir ahaan xayawaanka annaga qura ilaahay baa ina siiyey jirkaa jirka ilaahay ma isagaa leh mise annakaa leh isagaa leh haddaan ku idhaahdo waxaan kuu dhiibay shan boqol oo kun oo faran waxaan kuu dhiibay boqol faran waxaan kuu dhiibay soddon kun oo faran waxaan doonayaa inaad ii xajisid abre markaan kaasoo doontana isiisid waxa weeye soddonkaa kun ma isticmaali karaysid markaan kuu imaado maad odhan waa kane waan kuu sii haye jirhkan ilaahay uu nagu ammaanaystay wuxuu leeyahay anaa abuuray ilaaliya buu ihi waan ka hadli doonaa kow waxa ugu weyn uu ilaahay na siiyey waxaa ka mid a jirhka laba ilaahay wuxuu ina siiyey waxa la yidhahdo ruux naf nafta lama arko laakiin waxaa la dareemaa laba jeer nafta waxaa la dareemaa markuu qofku dhalanayo waxay culimmadu yidhaahdeen inuu ilmaha yari nool yahay iyo inuu dhintay maxaa lagu gartaa hadduu ilmaha yari dhaqdhaqaaqayuu wac wac uu yidhaahdo markuu dhalanayo uu nool yahay haddii kalese uu dhintay markuu soo baxo markaa mag waxaa la siiyaa dhaxalkiisaa la geliyaa qofku inuu dhintay maxaa lagu gartaa bay yidhaahdeen hadduuna jirkiisu dhaqaaqayn meelba oo indhuhu ay meel eegayaan uu go'ay waa calaamatulmowt bay yidhaahdeen marka ruuxdu waa waxa aan ku dhaqdhaqaaqayna ma aha wadnaha dhaqaaqaya si dhakhtaruhu yidhaahdaan
ماهن قفكم مسكحة ذو كدن تاسير اقتردون هذا قفك النفطة كبحضا قفكم مركو لمن يميلبو ايغا محوصي ايغايا نفتي سيبا سيسعطا مركا نفط واتا روح دا استغنى الهي بأي نسية ووحا ان كقدو انهي خلقي اكله الهي وحو كير النبي آدن فإذا سويته مركا قرحيو اين أبورو ونفخت فيه من روحي اين نفط اذا الروح دا اذا هلكي كيمتي انكو افوفو محاسم ايسين فقعوا له ساجدين ملايكتي وحا دعو سجودا مركا ارنت اللباد والروح دا ارنت صدحاد ومحي قود صدحاد الهي نسية ايه ادوك انكو حكو نواتن وحا نسعضو ما انت وحا دا كيسا بني آدم كعركو تغي دولك هوشتي سومري بدوه جيري مارس بوكو سعودا او دا في ماكس وحا ويه وحو سعودا ريفوليسيون جي افراد امبشانات بو سعودا وحا محا كيني عقلقا كيني الهي وحا اوي نسيه او حوق بدني وا عقلقا عقلقا الكوكو يالا هلك نوكو دحيالا بس كحدو جركا هلك قطارا ميشا او قصر ريسا الهي وحو ليه عقلقا محا اني سيي محان اني قد ديبي انا ادوك اكو حكونتان محان اني قد ديبي انا ادوك قرتان محان اني قد ديبي انا ادوك عابدان محان اني قد ديبي انا ادوك سعطان محان اني قد ديبي انا ادوية اكو كلا ودان عالم كان ادوك كلا ودان اذا وحان كهلا وحوي مخدراتك وحو هالسكو هيا عقلي بني ادم كان ماشا اقو مهم سنو الهي كسي ايوكو هيا هالس وحو هالسكو هيا جركاغي إلهي كسيو آخركم ويدينيو وحو هاليسكو هيا روح دادي نفتي إلهي كسيو إيو هاليسكو هيا إذن كو وحانو غهال لينو وأرنتا درادي لابا محانو غهال لينا مخدرات مخدرات كوحا ويان وحا اللي سمي استاستيك تراكوب يا سمي وحا سمي علومدا دبقرتا بني آدن كا نرشودا علماء الحياة محايد هذين بني آدن كو وحولي يسدح عدو هو وين صدح ده عدو محي وأقون الآن وقاجو يوم محي يعذر وحيل هذا عذركم ووحي الله ذي بني آدم قلن تان السجى يقاجلا وقلن تان عذر هذا الله قلن توحى وين أعبك أم بنوجا أم بإسكومتك مخدراتك وقبضن قلن تان دخك هذا أبو وين وحكبذن يهاي أكسدان ذيمك وحكبذن يهاي سيداق لأن سيداق صور رعيا isagu wali ma soo dhaadacayo oo si kor bal siidaaga isaga ku geeynaya waad cabaysa waad sineysanaysa ay dhisbaad qaadaysa siida aad baqtinaysa waa saa soconaysa marka isaga ku geeynaya waris kuma haynaysi marka maxaan oranay waxyaaladan ugu hadlayna waxa weeye waa maut waa geeri baa ku socota ina kheyre jeenka halku ka bilaabaya wuxuu ka bilaabaya sigaarka wuxuu leeyahay sigaarka nin baa lagu noqdaa nin tipe être un homme يا رب ها نبى نقول كريسا زين الله نقدا دي الرجال نمدوا قوي مركو يلعب يسار فريسان ويرقونه مفكر بس كده يا نينا عما بانسيرة أو فكرة يا أو أدوكي أو نبى حلينا يسوري تيولو كيانا يا مركا أبين دو يتو وحي هرم رأينا يروجينا أو كينزا كتوغزا نقونا يا سيجار بعبا يا لو كان سار بوسع سار بوسع لها oo yormar waan yar kala adeer baan hin oo isoo noqday waxaan keenay socod kar muxuu ka dhigay sidan wuxuu yiri waan ka socdaan de waxaan keenay maaha waa socod waalan quraanku wuxuu yiri ilaahay markuu ina baray wa ibadur rahmani alladina yamshuna ala alardi hauna adoomaha ilaahay markay dhulka socdaan say u socdaan si degan sidaga muslimku wuxuu xaragoonaya laakiin goor muxuu xaragoonaya uma xaragoonayo sida gaalada intuu surwaalka halka dambe dhaadhiciyo shingeega ilaa iyo baalka ka sii dhacayo kasoonkiina la arkayo qaar baa dhaqaaqi kar laba aajis kar yaani waa naxaysa qaar kaleytana saabu socdaa ilaahay wuxuu leeyahay waa cibaadu raxmaan eeg adoonka adduunyada waa la abtirsadaa maaha mid waxaad karoonaysaa وراء ادو حق يدو دلتا انو جيبوسيا ما هي انو اثيوبيا ما هي انو سوماليا ما هي انو السعودية ما هي انو فرنسية ما هي انو جرمل ما هي وابترسين وقفكو ابترسان انو اني هبل ما هي انو وحان ديغا فيزيكا ولاغو فانا انو وحان ديغتا فيلسوفيكا ديغا ولاغو فانا وفان